kadib kulankan xasaasiga ahaa waxaa wariyaasha la hadlay ustaad yuusuf xasan macalin uo aha guddoomiyaha golahan isaga oo sheegay in saxaafaddii soomaaliya ee loo soo caba jiray hadda cabasho ay tahay islamarkaana khatar aada u daran xilligan ay wajahayso bismi illaahi raxmaan iraxiim rabana ftax beynanaa wa beyna qowmina bilxaq wa anta khayru lfaatixiin walaalayaal dhegeystayaal daawadayaal asxaabta iyo suxufiyiinta halkaan isugu yimid assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu idinku dheerayn maayo mudane abuukar xasharo ku-xigeenka golaha aada iyo aada ayuu u mahadsan yahay warkiina wuu soo koobay anna waan soo koobayaa waxaa halkaana keenay oo intaan isu kaanaa keenay waa arin nagu soo korortay haddaan nahay bahdii saxaafadda dhibaato aan loo adkaysan karin oo xoryitoqowlka iyo saxaafaddaba khatar ku ah ayaa suxufiyiinta kusoo korartay muddona ay la soo noolaayeen arintaas ayaan rabnaa inaan caddayno haddii aada arki jirteen saxaafadda oo loo soo cawdo oo dadka dhibanayaalka ay u soo cawdaan maanta saxaafaddii ayaa cabanaysa nafteedii waxaan u cabanaynaa mas-uuliyiinteenna dowladda ayaan u cabanaynaa waxaan ka cabanaynaa isla ayagana waan ka cabanaynaa waxaan u taagannahay sharciga iyo nidaamka qaranka inaan qaybteenna ka xajinno oo ka ilaalinno warbaahin xora micnaheedu maahan oo madax bannaan in waxaan rabnaa iska sheegi karno dowladdaan qayb ka nahay xaqaan leennahay waajibaan na la ku leeyahay waajibkeenana waa gudanaynaa xaqeennana waan soo dhacsanaynaa aan ummadda wakiilka uga nahay haddii aan nahay bahda saxaafadda intaa haddii aan ka daadego waxaan qarsoonayn falanqayn iyo is waraysi kadib bahda saxaafadda oo golahan ku midaysan waxaa noo soo baxday inayna jirin saxaafad xor ah saxaafadii micnaheed waa maxay lama dhibaateeyo dhib looma geysto lama xiro lama qashqashaado way ku mahadsan yihiin xukuumaddeennu laakiin war lama siiyo maxay tabinayaan marka haddaan war la siinin waxaa nasiib daro ah in hay-adihii dowladdu dhammaantood xaafiisyada kala gedisan wasaaradaha iyo xaafiisyada ugu sareeya kan guddoomiyaha baarlamaanka xaafiiska xukuumadda ra-iisul wasaaraha xaafiiska madaxtooyadda kulligood inay inta ayagu xaafiisyo samaysteen warbaahineed ay warka duubaan saxafiyiintana loo soo diro waraysiyo lama siiyo shir jaraa-id lama qabto xogtii meel laga raadiya lama yaqaan waxaa u duuban oo ayagu soo tifatireen oo keliya ayaa la leeyahay ama qaata ama naga taga runtii xukuumaddii ka horreydana sidaasay uga dhexleen sidiiy ku sii wadaan arintaas waa ka cabanaynaa waxaan leenahay analaka daay ma wanaagsana suxufiyiinta warka hala siiyo xaq ayay u leeyihiin dastuurkaynu ku caddahay xaqa dastuurigaa ee xorriyadda saxaafadda in la fuliyo oon warka lagu dhibin suxufiyiinta ayaan codsanaynaa waa qodobka koowaad qodobka labaad oon shirkan jaraa-id u qabannay waxaa weeye caqabad hor leh ayaa soo korortay xukuumaddu waxay ku dhawaaqday golo golaha saxaafadda ee qaranka oo xeerkiisa baarlamaanku ansixiyey labada aqal madaxweynihii hore maxamed cabdulaahi farmaajona uu saxiixay laakiin golaha uuna dhisin golihii waa lagu dhawaaqay dowladdu golaha wasiirada ansixiyey madaxweynaha loo gudbiyey wayna howlgaleen golahaas iyo magacaabiddiisa waa xeerka lagu magacaabay wax khilaafsan ayay ku shaqeeyaan waa annagu waa diidanaha waxaan u aragnaa afgembi iyo afduub saxaafadda lagu sameeyey xorriyadda tusaale ahaan golahu sagaal xubnood u ka kooban yaha saddex waa inay ka yimaadaan saxaafadda xorta ah saddexna waa inay ka yimaadaan xukuumadda saddexna ururada bulshada rayidkaah oo ay ka mid yihiin hal xubin oo ururka qareennada ah hal xubin oo ururka haweenka ah iyo hal xubin oo ah ururka hay-adda xuquuqu insaanka hay-ada xuquuqu insaanku ma dhisina weli lama dhisin ayadoon hay-addii la dhisin bal sababta xubin ka socota guddiga loogu soo daraayo dowladan jawaab uga baahana arinta kale

waqtigii la rabaana sharciga laga qaadi karaa hadii aan golahu ahayn mid madax banaan watigii la rabana waala siinkaraawa arindignouumadan hadii ayadu ay xoriyada ilaalinayso waa sidaan jecelnahay oon rajeynayno hadkhor ugama anaan baran inay xoriyad ku xadgudubto inay dhowrtona waa midaanba ka codsanuwaka dambeeya inay xoriyada ilaalinayaan lama oga ukuumadaha ka dambeeya oo ilaa yacnii cid sii joogaysa male mar kasta haddii dhacdo waay aan ka wadaa marka waxaan codsanaynaa golahaas xadgudubka ku ah xeerkii lagu ansixiyey laguna magacaabay naftiisa in hakad la geliyo wixii ka dhimana sharciyaddiisa la dhammaystiro labadaas arrin ayaan usoo istaagnay waa ka digaynaa waa ka walwalsannahay madaxda qaranka ayaan ka codsanaynaa si xushmad leh inay labadeenna cabasho wax ka qabtaan xaqa saxaafaddu maahan xaq la tuugaayo dastuurku qoran yahay ee dastuurkana hala dhowro سيكا سبا كولا كان يا حوجينا يا إسلامر كان دابا سعودا كولا ما يجذب جوغا وقت يدي إلا سعودا فمدح دا يا وكيلة دا ورباهين تا بنانا إيكا قعبنا يين ساقال نودو دولدو كشيك تينا يهين كولاها ورباهين تا غران كسو ماليات وابلاكور بشير علي شرق <applause> أسمي سو في مقدشة